wanaagsan daawade halkan waa SWL Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena Soomaaliya iyo caalamka maanta aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah Puntland qariska tuurnimo ayaa ku tilmaamtay go'aanka dawladda Soomaaliya ay ku xusatay in la laalo howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee UNSOM loo soo gaabiyo wareegi doonaa warka ka soo baxay Puntland ee ku aadan laalida qodobkaasi qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah dib ayay u bilaabanayaan howlgalada ka dhanka ah milishiyadka Al-Shabaab iyadoo abaabul iyo sidoo kale qaabeyn ay ku socdaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa xoogga deegaanka taliska booliska gobolka Banaadirna wuxuu qaaday tallaabo ku aadan dadka sharci darro ah u sameeyay nidaamyada loo yaqaan AEP qodobada kale ee Soomaaliya ka baxsan ee maanta wararkeena aan ku soo qaadan doono waxa qayb ka ah Israa'iil waxay ku hanjabtay in bam culus ay u adeegsan doonto magaalada Rafah la yiraahdo oo ah halka ugu dambeeya oo ciidanka Yuhuuddu ay qorsheynayaan in gudaha ay u galaan maxaa ka dhalan kara saameyn noocee ah ayuu leeyahay hubkaasi waan eegi doonaa xilli heerka khilaafka ah ee u dhaxeeya Israa'iil iyo Mareykanka ee ku aadan dhinaca hub kale iibsashada uu gaaray meel culus Joe Biden ayaa warbaahinta la hadlay qodobadaas ayaan ku eegi doonaa wararkeena maanta waa Jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 10ka bisha shanaad ee May sanadka 2024 haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay jannalkeena waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinno degdeg ah oo maalin walba halkan aan soo gelin aan ku bilaabo dowlad goboleedka Puntland si weyn ayay kaga hortimid dalabkii shalay dowladda Soomaaliya ay u gudbisay qaramada midoobay ee ku aadaneed in la baabi'iyo amba la laalo howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee UNSOM loo soo gaabiyo ee Soomaaliya ka howlgala warqad ka baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda isla markaana uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalle Fiiqi ayaa codsigaasi loogu gudbiyay xubnaha qaramada midoobay ugu sarreeya balse jawaab degdeg ah dowladda Soomaaliya weli maysan helin oo ku aadan in wax waqti ah aan loogu darin howlgalkaasi ayna dowladdu codsanayso in la baabi'iyo Puntland waxay ku tilmaamtay qodobka dowladda Soomaaliya ay codsatay inay tahay qar iska tuurnimo weyn maadaama dalka dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh aysan ka jirin si cad ayana sheegtay inay uga soo horjeedo go'aanka ku aadan in la laalo kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aankii Puntland ee ku aadanaa sida ay u aragto in dowladda Soomaaliya ay codsato in la laalo xafiiska kaalmeynta ee qaramada midoobay ee Soomaaliya asbaabaha uu soo xigtay ayuu ku sheegay in xafiiskaas waqti dheer oo adag oo Soomaaliya marxalado kala duwan ay ku jirtay uu garab taagnaa haddana go'aan hal dhinac uusan ka gaari karin loona baahan yahay in uu soo maro dhabaha saxda ah ee lagu baabi'inayo xafiis uu ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ay wada xaajoon rasmi ah ay ka sameeyaan waan eegi doonaa sida ay qaramada midoobay kaga hadasho codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la baabi'iyo xafiiskaasi iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixin doonto eedeynta Puntland kaga timid dhinaca kale haddii aan eegno howlgallo xoog leh oo u muuqda inay ka xoog badan yihiin kuwii hore kooxda Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ay ula galeen ayaa la qorsheynayaa in toddobaadyada iyo sidoo kale maalmaha soo aadan inay ka bilowdaan deegaanno ka tirsan gobolada dalka xirooyinka ciidamada dowladda lagu diyaarinayo ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada gobolada dalka ee hore looga saaray Al-Shabaab waxay u muuqdaan in diyaar garow xoog leh uu ka socdo ciidamada ayaana dib ugu laabanaya furumo dagaal oo qaarkood taataka ciidan loogu soo baxay halka kooxda Al-Shabaab magaalooyin ee heysatana uu howlgalka uu ku wajahan yahay guluf xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka waxay sahli karaan in waqti kooban ay ku qabsadaan magaalooyin dhowr ah oo Al-Shabaab muddo sanado ah gacantooda ku jira meelaha ay dowladda Soomaaliya sida weyn ay u quldareyneyso ambay u rajeyneyso in si degdeg ah ciidamada dowladdu ay ku galaan waxaa ka mid ah magaalooyinka Runurgood Ceelbuur Galhareeri oo dhowr sano aan weli ciidanka dowladda ay gudaha u gelin
saraakiil ciidan ayaa ugu tagaya xirooyinka ciidamada waxaan lagu dardargelinayaa iyadoo wacyigelinno ay ciidamadu ay ku socdaan si ay ciidanku ay u qaataan dhiirinaantan oo ku aadan in durba dagaalka ka dhanka hal shabaab ay wajahaan koonfur galbeed ayaa ka mid ah meelaha abaabulka xoogga leh uu ka socdo dhowaan waxaa gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka dayax cabdi cabdulle halkaasina ujeeddada uu u gaaray ayaa ah abaabulidda iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ah al-shabaab sidii deegaanada koonfur galbeed uu kaga bilaaban lahaa al-shabaab koonfur galbeed meelo kooban ayay kaga sugan yihiin marka gobolka bakool la eegana way go'doomiyeen oo dhowr sano ayay go'doon geliyeen kooxda al-shabaab taliska ciidanka ee ku kulmay deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeedna qorshuhu ay wadaan waxaa qeyb ka ah in al-shabaab culaysyada ay saareen magaalooyinkaasi la qaado wadooyinka ay go'doomiyeenna dib ay u furaan ciidamada ayagoo howlgallo culus kaga hortegaya dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxaan eegi doonaa wararka kasoo kordha sida ay hadba xaalku u yahay kooxda al-shabaabna dhankeeda maadaama culayskii uu kusii badanayo heer waxay gaartay in dhaawacyadii kooxda ee duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ah oo ay la galeen ciidamada dowladda ku dhaawacmay in gacanteeda ay ku dhammaystirto markaana haddii aan aadno taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay muqdisho kusoo qabteen shabakad isku xiran oo gaaraya ilaa 5 qof oo ku eedeysan in muqdisho qeybo ka mid ah ay ka wadeen nidaam sharci daraa oo mootooyinka A iyo B loogu sameynayay xubnahan booliiska ayaa warbaahinta usoo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda waxaana lagu helay in goob garaash ah oo degmada dharkeenley ku taala in ay ka wadeen buufinta mootooyinka loo yaqaano A iyo B waxaa la soo qabtay xilli ay ku hoolnaayeen hoosha ku aadan in mootooyinka nidaamka A iyo B ay u yeelaan iyadoo sharci darro ay tahay maadaama mootooyinka nidaamka lagu nidaamiyey maamulka gobolka Banaadir uu dejiyey hore sidaan oo kale shaqsiyaad badan oo ku eedeysan in mootooyinka nidaamkooda oo si sharci darro ay u sameynayeen ayaa booliiska Soomaaliya ay xireen waxaana lagu sheegay in la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda ee sharciga u leh inay la xisaabtamaan xubnahan sida sharci darrada ah muqdisho ugu waday nidaaminta mootooyinka haddii aan markaan eego wararka ka baxsan Soomaaliya Israa'iil waxay ku hanjabeysaa in magaalada Rafa oo ay aad u doonayso in ciidamadeeda ay gudaha u galaan inay u adeegsan doonto hub culus amba bam culus oo dunida ka mamnuuc ah maxaa khasaare ah oo ka dhalan kara bamkaasi saameyntiisa muxuu dadku ku reebi karaa maadaama dhinaca kale khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee dhinaca hub iibsashada uu gaaray heerkii ugu sarreysay warbixintan ayaan ku eegaynaa sargaal Israa'iili ah ayaa laga soo xigtay in haddii Mareykanka uu ku adkaysto joojinta bambooyinka iyo sidoo kale hubka casriga ah ee uu ku taageerayay Israa'iil amba uu ka gadanayay in Israa'iil dhankeeda ay adeegsan doonto bambooyin nuuc cusub ah oo dunida ka mamnuuc ah kuwa oo goobaha dadka rayidka haddii lagu rido saameynta khasaaraha ka dhalan kara uu aada u badan karo loomana ogola in lagu rido bambadan goobaha ay dadka rayidka degan yihiin sababtoo ah ma ahan bamba la hayi karo taas oo geysan karta burbur aan qiyaastiisa la ogeyn isku darka dhowr bambo oo noocaana oo kale ah waxay soo dhaweynayaan heerka uu gaarsiisan yahay nugyarka oo ah hubka ugu halista badan ee bini'aadamku uu hadda heesto sargaalkan waxa uu sheegay in Israa'iil ay si walba ay u sameynayso waddadii ay ku geli lahayd magaalada Rafa maadaama uu sheegay in dhinaca Mareykanka kaalmeyntii iyo sidoo kale garabistaagii ay ka heysteen uu waayey bambadan waa laga digayaa oo saraakiil kala duwan oo Mareykanka iyo sidoo kale waddamada kale ee carabta ayaa sheegaya in Israa'iil haddii bambadan ay adeegsato ay dhibaato culus ay ka dhalan karto CNA waxay soo bandhigtay in bishii December ee sanadkii hore sirdoonka Mareykanka ay ogaadeen in Israa'iil ay u adeegsatay waqooyiga magaalada Qasa bambooyinka noocaan ah oo loo maleynayo inay qayb weyn ay ka qaateen burburinta iyo sidoo kale xarumo badan oo ay dadku rayidka ah ay degnaayeen khasaaraha reer Falastiin ku gaaray bambooyinkan iyo sidoo kale duqeymaha isdaba joogga ah ee yuhuuddu ay ku garaaceyso magaalooyinka ee dadka reer Falastiin ay ku sugan yihiin waxaa lagu qiyaasayaa 1 milyan oo dhinaca burburka ah iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada oo gaaraya ilaa 36,000 oo dhimasho ah
dhinaca kale madaxweynaha mareykanka Joe Biden ayaa wareysi uu siiyey CNA wuxuu ku sheegay in mareykanka uu go'aansaday in la joojiyo hubka ay ka iibin jireen Israa'iil haddii ay Israa'iil ay go'aansato in ay ku sii socoto howlgalka Rafa oo ay ku duusho aagga ay dadka rayidka ah ku badan yihiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo si hoose u hadlayay waxa uu sheegay in Israa'iil hubka Mareykanka ay u adeegsanayso in ay ku disho dadka rayidka, taasna uu Mareykanka uusan doonin. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu sare u sii qaadayo khilaafka ka dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Netanyahu oo dhankiisa ku adkeysanayo inay dhammaystiri doonaan oo duulaan uu ku yahay magaalada Rafa oo ah halka ugu dambeysa ee reer Falastiin ay aag ka galeen xilli ay gudaha u galayaan taangiyada Israa'iil, halka oo diyaaraduhu sidoo kale ay duqeymo joogto ah ay ka geysanayaan. Guudahaan saaxiibyaal, waxaa halkan ku eeg wararkii aad kala socoteen SWL Somali TV ee nabadgelyo dhammaantiin.